Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu naxariistay waxa maanta shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Harleeye ee bariga magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland kuwaas oo kala ahaa ku xigeenka hoggaanka caafimaadka ciidamadaasi marxuun Dr. Nasir Cumar Cabdi iyo ku xigeenka hoggaanka isgaarsiinta marxuun Maxamed Cilmi Cali iyadoona shilkaasi ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah saraakiisha ciidamada dabdamiska kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaaliyo cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa sidoo warbaahinta u xaqiijiyay duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut. Maanta shir ka dhacay duleedka Haleeya waxaa ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka dabdamiska oo kala ah Dr. Nasir Cumar Cabdi oo ah hoggaan ku-xigeenkii caafimaadka iyo Maxamed Cilmi Cali oo ah hoggaan ku-xigeenkii isgaarsiinta. Waxaana dhaawac ah Cabdifataax Maxamed Xaashi hoggaankii howlgelinta, Guuleed Maxamed Cali taliyihii Gabiley iyo Guuleed Maxamed Abshir oo xubin ka mid a dabdamiska iyo xubin dadweynaha oo la socotay oo ah Cumar Maxamed Sugaal. Waxaanu Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa labada sakaal ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay eheladii Ilaahay samihii imana ka siiyo ciidanka dabdamiska iyo dhammaan shacbiga Soomaalilandba, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, xubnaha kale na Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad uu siiyo xubnaha dhintayna samihii imaan Ilaahay naga siiyo. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Ariel TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.